السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانا صحابة مركز تضافة دوني داد كتشوكتان وحنرجينا يعينا دي مغلي ساني مكا سيبا سيبا دامتاي وحن نذكر هذين وحن نذكر هذين قلنا علاد دعا دعا حقا فرصة مضا اه مركا أصحابي هدا دي مغلي سان إيشا جاي مكا وسكسو هقاتشي علاد حقا فرصة مضا اوا دعا دي دوا كاس صويعة صويعة هاي اللي يقصو يا عو هاي اللي يقصو بطو هاي اللي يقصو يا عو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا رمانا صحابة ماشي كوشرتا جيبي هان تيم با وحارتشين يا انا دي مغلا يسان ملا مغلا ملا مغلا هاي هاي سورد وادة سورد وادة صوبتا صوبتا ها سفي عن جود هذا ما موضوع مهم أيان كهلنا أصحابي موضوع عصا هو يلا قيمة أي كل هذا هاي أدون كيا خربا كودي أوكي هذا مقشوة أوكي وحن كهلنا هو يلا يدو مركا هوين كدور كينولوش كجتران marka hala soo bato intii hooyada jaala soo yaacan intii naxbe waalidinka arkuna iska yaacan kowde marka waxaan horta idin karaali gelinayaa ismaqal waaga meesha ka dhacay waa idin maqal weydeen ma filayaa markii hore imika laakiin san iska soo hagaajiyay wana arkay inaad maqlaysaan ii jeedaan okay marka imika dan mowduucayga ugu gudagalo موضوع عن ما تهل كانوا سافر يستي وان كهل للدانا قيمة هوية دا يو محل راه داي هوين كا قيمة هاي اللي يهين دمركو ما فهمتين ان هداني مكبل ابا ما هوية ما نقل لكن سي ده هوية دي وان شعلا هاي سوما هما مضي الى هاي هاي داي هويدي ذا إفكي كانتي سهراء سهراء كوسار إبراهيم بالعراء هويدي برشو ناكسن أوكي أن واحد شراء سندا دان دان بي أم بردان يرتان ما أنت شرتا أن محال رضا قار بدون والدين كارا أو سيوا مركا قربها لتشوغو أن واحد أركي أم بردان دهي قو قبنيين إنتان هل كان شوغي أن محال رضا هداي hooyooyin badan oo ku dhibaataysan qurbaha oo demararka qaar waxaad arkaysaa ilmihiid halka hooyadii ka ixtiraami lahaa inay hooyadii ilmihii ixtiraamiso ama ay ka cabsoonayso waayo taasina waxa sabab u ah in xaladaay dhaqanka amba xaladaay dawladda ka jirta qurbaha ma faantiin wadamadan gaaladaan iraahde sidaynu wada ognahayba in dagaal wadanadeenii dagaalaha ka dhacay wadanka Soomaaliya han noqoto Soomaaliland han noqoto een dagaalada dhacay xitaa Djibouti laftigeeda dagaalada jiray een dad badan oo qaxay ayaa waxa dhacday inay maxaa la raahday markii deeqaxii inay wadamada gaalada ha noqoto Mareykan ha noqoto Europe meeshii doonta ha noqoto laakiin si ina la qaxay taas weyn wada ognahay een waxa dhacday inay maxaa la raahday dhibaato badan saameeyeen dadkeenii dadkeenii waxyaab badan ayaa maxaa la raahday oo deemaanta marka dad marka dalkaaga joogtid imika iyo marka qurbaha joogtid isku mid maaha moogtahay marka dalkaaga joogtid maxaa la raahday in de wadankaaga sharafad ku laadiyo karaamo moogtahay laakiin si qurba marka timaadid adiga iyo de sida dadka ajaanibka markay wadankaaga imaadaan anaga tusaale ahaan markay noo imaadaan in oromada amba de aan iraahday xamashidu markay noo imaadaan wadankayga de waxa qabtaan shaqooyinka ugu hooseeya in jaariyada iyo waashmaanka guriga waxa si qabtaan moogtahay halkana sidaas laga yahay een marka walaalayaal een horta markan ka hadlo mowduucaygi een anigu bilid ahdaasa ayaan waxaan ka soo baxay wadankaygi imika waxaan joogaa wadankan Mareykan 4 bilood in gaaraysa een kulli binaadan marka tahay qof walba horta maskax wiil ahay siiyay uu ku fikiro moogtahay een markan ka yimi wadankaygi anigu fasax ahaan ayaan u yimi halkan dalxiis ahaan
waxaan arkay waxyaabo badan oo aanan ku arki jirin dalkayga markan joogay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan arkay amba xoogii dhaawacay markan arkay anigu filsan ahaan markan arkay waxyaabaha aad ii dhaawacay waxa kamid ahayd inaan halkan hooyada amba aabaha waalidka aan lagu qadarin wadankan qurbaha marka la joogo waayo waxaad arkaysaa dhalinyartii oo la siiyey xuquuq badan oo la leeyahay sidaa doontaan u dhaqma haddii hooyadiin idinla hadashana nala soo hadlo oo 911 noo soo qaraaca marka hooyadii ayaa wuxuu odhanayay intuu qaraaco hooyadii bay aabbiisgaraysay oo ay dishay iyo halayga soo gaadho ma fahanteen inkastoy jiraan dad waalidinkaar ahayn oo waalid adeec ah oo hooyooyinkood iyo dadkooga jecel laakiinse haddana intaan arkay anigu markaan ka hadlo waxaa ka mid ah kow dhibaatooyinka ugu weyne hooyada loo geysto cayda jikaarka maxaa la idhaahdaa qaarkood ay gacan u qaadeen anugu qof gacan u qaaday ma arag oo maalinta qiyaamaha layma soo joojinayo laakiinse waxaan arkay hooyooyin badan oo barada bulshada ka hadlaya oo maxaa la idhaahdaa ele ilmahaygii baa i dilay ilmahaygii baa kan igu sameeyey laakiin anigu intaan arkay waxa weeyaan maxaa la idhaahdaa anigu waxaan arkay intan aniga indhahaygu qabtay waxaan arkay hooyadii oo rafaadsa oo maxaa la idhaahdaa gurigii ka shaqaynaysa oo inanteed inta gaadi qaadato baxayso oo meelaha xaragoonaysa oo labisanaysa waxaan arkay hooyadii oo maxaa la idhaahdaa inanteedii rabta inay la sheekaysato laakiin inanteed aanay jaani siinayn hooyadeed oo wiilal yaryar iyo hablo yaryar ay la baxayso oo meelaha la tegayso horta mid waa inaan ogaano asxaaba caawa midan raba inaan idiin sheego waxay tahay horta gabadhu markay guursanayso waxay u guursataa inay awlaad dhasho awlaad markay dhasho awlaaddaasi maxay faa'iido u leeyihiin waa inaan laisweydiiyo ma fahanteen faa'iidada u leeyihiin awlaaddu maxaa la dhahdaa hooyada waa inay ku nasato kow waa inay goblonnimo ay kaga dee kaga raysato oo maxaa la dhahdaa ilmo yaroo hooyo maanta hadday dhacday gabowdo tii qaban lahayd ee dee garab qaban lahayd ee wax u qaban lahayd inay noqoto ma fahanteen laakiinse maxaa la dhahdaa waxaan arkay anigu dee way ka duwan tahay wixii dee ay inay dhacdo ahayd iminka dalkeena anaga jabuuti waxaa ka jira waalidka haddaad dhibaato u geysatid waalidku kusoo ashkateynayaa waa lagu xidhayaa oo dee xarig baa lagu marinayaa markaa taasi ayaa maxaa la idhaahdaa dee taasaa markaa ilmihii cabsi gelinaysa oo waxyaabo qaldan uu samayn lahaa ka joojinaysa dadku qof waliba caqli gaar u leeyay dadka qaar maangaabina iyo qaar caqli laba way jiraan ma fahanteen waxaa jira dad waalid adeeco waalidadooda ixtiraama laakiinse waxa halkan ku badan waalidkaagiio maanta ay ku dhashay inay kugu nasato oo maantaad wax u qaban lahayd oo maanta lacagtaad soo shaqaysatid wax ka siin lahayd ayaad lacagtaad soo shaqaysatid intuu ina yar kaxeeyo iskugu macaaneynaya oo cashogeynaya ku odhanaya kaale baby anigaa kusoo cashaysinaanaa halkan baby haadiyado hooyadiibaa uga baahan oo hadday doonto gaajoonaysa hooyadiibaa hadday doonto taagnayd meelo maxaa la idhahdaa soo masaxaysa dhulka soo masaxaysa muuna sinin laakiin ina yar buu isku macaaneynayaa uuna ogeyn inuu heli doono xaasu noqon doontaba taasi waa mid midda meesha taalo waxa weyaan walaalow horta mararka qaar waa in runta laysku sheega moogtaa wax la isxasuusiyo anigu horta waxaan iska jecelahay moogtaa inaan dee dadka an waxaan jecelahay inay dadku anigana saxaan ana intaan arko inay qaldan yihiin aan saxo ma fahanteen qof perfect adduunka ma jiro qof kastaaba uu qaldanaan karaa qof kastaba waxbaa ka qaldan waxbaa ka dhiman laakiin siday diinteenu tidhi iyo siduu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay hooyadu ay ka mid tahay doorka ugu muhiimsan ee nolosha oo jannaduna ay labadeedaa lugood intii diraceegu dhulka u jiro oo hooyaduna jannaduna intaa kugu jirto waxaa dhici karta waxaa jira dad badan hooyooyinkood dhintay oo maxaa la idhaahdaa maanta hooyo haysan hooyo ku tiraada hooyo soo joogso hooyo ku tiraahdaha bixin oo maanta fursad ula inay qof dee kontrola oo dila haddii doonaan oo dee u hanjaba aan haysan oo u baahan baa jira laakiinse maanta chanis waa muhiim moogtahay ma inta hooyadaa nooshaa waxa muhiima inaad ka faa'iidaysato waayo maxaa la idhahdaa walaalow hooyadaa way dhiman kartaa aabahaa uu dhiman karaa waalidku horta hooyadii aabinta inkastoy dee maanta kale muhiimsan yihiin oo maanta hooyadu walaalo 9 bilood baa caloosha kugu soo siday way kugu soo tacabtay way kusoo korisay way kusoo kaalin gelisay dhibaato kasta iyo meel kasta u gashay si ay hooyo wanaagsan kugu noqoto oo nolosha sida ugu fiican ay ku barto ayay walaalo maxaa la idhahdaa ay ifka kuu keentay kuu dhalaysay ma fahanteen aabuhu isagu waqti yaroo kooban isagoo dee maxaa la idhahdaa hooyadii aabuhu dee
ayay maxaa la dhahdaa uu kaa dhalay moogtahay dhibaatooyin badan kulamuu soo marin ma fahantay aabuhu inkastuu dee aabuhu waalid yahay oo maanta intuu kusoo koriyay dee isaga laftigiisu shaqo iyo dee dhibaato kasta kuu soo maray si uu maxaa la dhahdaaye dee wax kuugu qabta ma fahantay marka wallaahi horta asxaabay waxa fiican maanta siday diinteenu tiri horta uma dhaqano siduu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam hooyooyinkeena ugu macnayeyna waynu ka fognahay waalidkeenana inaynu xaq dhowrno oo aynu tixgelino intaad maanta inan yar weji ka samaysanaysid aanba inan yar aad weji ka samaysanaysid intaad inan yar aad isku macaaninaysid waqtigaaga siinaysid aad haysid waxaa kuu dhaantay inaad maxaa la dhaha hooyadaad la hadashid ood ka warhaysid ood mar kasta la xidhiidhid taasaa ka muhiimsan ma ogtahay ta kale meesha taala maxaa la dhahdaa waxa weeyaan walaalow waxaan sidoo kale arkay hooyadii oo odhanaysa inanteedii oo qaawan oo dee muree gacanaba ma fahantay ayay kuoranaysa hooyo maxaad waa maxay sidani maxaad isku asturi weyday maxaad maxaa la dhahdaa maxaa kaa galay waa maxaa kaa galay dee waa waxun maxaa kaa geli waaye ayadaa ku dhashoo kaa masuula ifka ku keento maanta quruxdan iyo jirkan aad qaawinaysid ayadaa kugu soo tacabtay ma fahanteen marka asxaabay waxa fiican maxaa la dhahdaa inaa waalidka laga warhayo inaa maxaa la dhahdaaye la tuso muxibada aada waalidkaaga u haysid inta ifka kuugu nool yihiin ay kuu nool yihiin iyo raxmada waayo inan yar iyo inan yar kaagama baahna inaad raxmad iyo kalgacayl iyo isku macaanays yar waayada aad gasho moogtay kaagama baahna waxaa kaaga baahan labadii ku dhalay welibana maxaa la dhahaa gaar ahaan maxaa la dhahdaaye hooyada ayaa kaaga baahan inaad maxaa la dhahdaaye aad tusto iyo aabahaba ma fahanteen maanta waxaa dhici karta hooyada inay carmal tahay oo lasoo furay oo maxaa la dhahdaa ninkii intuu ilmaha yar ka dhalay uu iskaga tegay uu soo furay uu haddana ayadu kumay tuurin aabaha laga yaabaa intuu hooyadaa la joogu jecelya inuu ku jeclaado kaa warhayo moogtahay inta badanna waxaa haya waxaa dar yeela ilmaha horta markay hooyadii aabuhu kala tegaan saameynta ugu weyn waxay saameysaa ilmaha yar maadaamay saameysa ilmaha dhibaatooyinka ugu badan isagaa la kulma maadaamu la kulmana walaalayaal maxaa la dhahdaa hooyadu daayadu halkaasay ku gashanaysaa waayo walaal dhibta kuusoo martay bay ogtahay waxay isleeday maanta maxaa la dhahdaaye ha kuu noqoto dee kaad ku nasan lahaydan maanta garab ha kuu noqdo oo wehel ha kuu noqdo oo ha ku garab istaago laakiinse sidii bal ka waran haddaa hooyada maanta lasoo furay oo adiga kugu soo tacabtay oo hadday doonto baagiya u iibisay hadday doonto xaafada jaareeda kasoo noqotay sidii kuu korin lahayd nolol fiican kuugu samayn lahayd eetay soo martay tuka fiican adiga kuugu samayn lahayd haddaad ka waran ugu mahad celiso inaad caydo amba aad u hanjabto amba hadal yaroo qallafsan aad ku tiraahdo hadal yaroo qallafsanad hooyadaa ku tiraahdaa inta dhaawici u geysanayo ma ogaan kartid ana waxaan arkay hooyooyinka qaar hoos u ooya marka ilmaheegii ula hadlo oon maanta la hadli karayn ilmihii ay dhashay dee markaad xoogaad yeelatay ead qof weyn isku aragtad muddo kar isku aragtay maaha dee walaal inaad isagii kusoo jeedsatid aniga markaan qurbaha arkay siday waalid kuu nool yihiin hooyadu nool yihin waxay nacsiisay inaan xaggan ku guursado oo aan ku dhalo ubad waayo waxaan arkayaa maanta kuwan siday sameynayaan inuu ka yarna sameynaya moogtahay ilmihii markuu ku koro meel aan lagu odhanayn maxaa ladhaa joogso meel aan loo hanjabayn oo haddaa loo hanjabana loo madax baneeyay inaa hooyadii u dacweyn karo dee taasi waa ayaandarada adduunka ugu weyn ma fahanteen markaa walaalayaal horta waxaa ugu muhiimsan inaa waalidka la xaq dhowro ina qiimaha ay leeyihiin aad ogaatid inta yaray adduunka kugula nool yihiin maanta adduunka ku nool yihiinna walaalayaal waa inaa la ixtiraamo oo maxaa la dhahdaaye aad maxaa ladhaa ka faa'iideysatid jaaniska moogta waayo waxaa dhici karaysa inu jaaniskaas kusoo mari doonin mar labaad albaabada jannadana intay ay nooshahay uu kuu furan yahay laakiin maalintay dhimato dee albaab keliyaa kaa xirmaya ma fahantay waayo albaabkaa kaa xirmaya waa kii hooyada iyo de waalidkaaga ma fahantay waxaa jira dee dhalinyarta ilaahay dhalinyarta hooyooyinkood ka dhinteen ee aabayaashood ka dhinteen ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiyo qaar badan oo maanta dareemaya waalid la-aanta ayaa jira qaar badan oo maanta u baahan inay jaaniskaas soo mara ayaa jira wallaahi man waxaan odhan lahaa maanta asxaabay dhalinyaraa tihiin dhalinyartu waa waxa ugu qaalisan nolosha waax weeyaan dhalinyartu xoog bay hayaan maanta dalkiina iyo waalidkiinaba idinkaa wuxuu ah dee waxaa fiican inaa mararka qaar lays baraarujiyo moogtahay oo xaalkan lagu jiro maanta de life horta anugu aan iska soo maanta waa markii labaadan soo fadhiisto
ayaan tii ugu horreysay dee waan iga idin sheego caajis baa hayoo dee asxaabtii waan iskala sheekaysana waqti iskala qaadanay ma fahanteen laakiinse maanta waxaan isiri daniya oo asxaabtaa laftigooga waa inaad wax isku sheegtaan moogta oo waxa dee aad aragteen aad la sheergaraysid waxaan arkayna waxa weeyaan maanta inay dhibaato hooyooyinka ku haysato qurbaha inay maanta inamad yara ay hablihii yaryara aanay ka faa'iidaysanayn qiimaha hooyada taasina wallaahi saaxiibayaal nolol maaha ma fahanteen marka niyow horta an waxaan idin odhan lahaan wallaahi niyow hooyooyinka iyo aabayaashaba waxaan arkay anigu iminka maraykan qiso ka dhacday intan joogay aan arkay ayaa waxaa ka mid ahayd ina yarba maxaa la idhaahdaaye ina yaro 17 jira hooyadeedii aabaheed bay la deganayd hooyadeedii aabaheed bay la deganayd kadibna maxaa la idhaahdaa inantii yaray 17 jir bay ahayd nin madow bay la saaxiibtay nin madow markay la saaxiibtay ayuu aabaheed u ogaaday inay nin madow la socoto dee weli may gaadhin maxaa dhahday da'di majoorkeedee maanta wax kasta qofku sameeyanay ma garatay marka ninkii la saaxiibtay ayaa waxa dhacday in waalidkeed u ogaadeen marka aabaheed baa wuxuu ka kaxeeyey magaaladii ay deganayd wuxuu geeyey magaalo kale fog oo de miyo kale cadde ma garatay miyiga maraykanka ah ma garateen xaggaasuu geeyey kadib markuu xaggaa geeyey wuxuu uga fogeeyey wuxuu og yahay inuu maxaa la idhaahdaaye dee maanta wixii de ilmuhu wuxuu rabo horta inaana laga joojin karayn caqligana dee qof kastaaba uu kusoo dee qof ku dhasha caqliga ilaahay ku siiyo waa loo dhashaa moogtay dee haybad buu ilaahay kuu siiyey caqligan iyo garaadkanaad wax ku garanaysid ma fahantay kadib markuu magaaladii ka fogeeyey ayaa waxaa dhacday inay maxaa la idhaahdaaye inay dee gabadhii yarayd aduu dhowr sannadood kadib malaa 20 jir markay gaadhay ayay ka timi guriga hooyadeedii aabaheed waxay u timi ninkii madoobaa aabaheed wuxuu ogaaday booliiskii dacwo wuxuu ku yidhi inanta idan yar ninkaasan ka keri laayahay halaysa qabto waxaa lagu yidhi waa imise jir inantaadu waa 20 jir dee 20 jir waa da'dii ay iska mas-uulka ahayd maxaa la dhaha markaa adeer iska soco waxba kuma qaban karne bal ka sheekee walaalayaal ilmahan yar oo maxaa la idhaahdaayen ilmaha yaree maxaa la idhaahdaaye dhalinyarta ah ee loo fasaxayn wax kasta sameeyo uu ilmihii waalidkiina uuna maanta inantiisi halkaa nin madow wato aanu awood uu kaga soo celiyo aanu lahayn bal ka sheekaya sidee baad dareemi kartaan marka walaalayaal horta dadka qurbaha jooga dadka ku guursaday waxaa nasiib darro ah inay maanta waalidkoogu maxaa la idhaahdaaye dhibaatada ku haysato oon la arkayn waxaan idin odhan lahaa inta ku guursatay halkaasi ubada ku dhashayowna diinta iyo akhlaaqda ilmihiina ku rabeeya marka ugu horeysa waayo maxaa la idhaahdaaye idinka ayaad idin anfacaysa hadhow toole haddii kale hadhow taalan waxaad ku dambeyn doontaan markaad gaalada kusii dhexdaysa ilmahaaga af ingiriisi ugu sheekaysid eed bartid ingliisha diintii aanad barinad tiraadid ah hooyo markuu yaryahay ilmahaygu ingliishka siduu ugu hadlaya baldaawo ilmahaygu dhaqan kuleeya baldaawo aad tiraahdid dee taasi hadhow taalo aadmi bay kugu soo jeedsansa waxaa iman doonta maalin adiga ilmahaagu aad is-af garan weydaan ma garatay waxaa jira hooyooyin badan oo ilmahoogii rabayna wuxuu sheegaan laakiin aan af fahmaynba isna luuqad kala haysto iyadana luuqad kala haysato isagu dhaqan kala haysto iyaduna dhaqan kala haysato taasina maxaa la idhaahdaaye taasina waxa weeyaan ayaan daro waxaa jira waxaad arkaysaa inan yar anigu arkay waxaad ka odhanaysaa hebelow maad saaxiib waxaan u baahanay magaalada kale inaad geysid okay magaalo kale aa baahan tahay ha diyaar ayaantiad rabtaa saacadda isoo sheeg ila soo hadal marka any time aad diyaar tahay adaan kuu jooga hay markaad ku tiraadid hooyadii macaan ee ifka keentay ee 9 bilood caloosha kusoo siday ee soo korisay soo kaalin gelisay ee maanta qiimaha uu leeyahay u yeeshay ayaa ku odhansa hooyo waxaan rabaa inaan supermarketkan wax ka soo gatee kaale hooyay kaxa wuxuu kuna hooyo waqti kuma hayo please shaqa igu taagan waqti ma haye marka laynu maxaa la idhahdaa wada hadlaynaa taasina waxa weeyaan runtii wax laga xumaado markaa saaxiibayaal waxaad arkaysaa rag guursaday gabdho naag yaru shalay guursaday ayaa koonasa waryaha hebel he maxaa la idhahdaa de hooyada khaatiyan bay iga dhigto maalin kasta ihanjeysa hadda waa beenteeda hadday doonto de ninku kuma odhanayniyo hooyaday tan waa tiifkay keentay haddaa adigu aad jeceshahay aniga waa inaad tay dhashana aad jeclaato kuma odhanay wuxuu ku odhana xabi masaasi ku tiri ee hooya naagteedii ba khaatiyan ka dhigtay waa ku sideedde yaa hooyo khaatiyan baad ka dhigtay gabadheedu way kaa nasan kari lahday way kaa seexan kari lahday cimri degdeg baa ku riday markaa dee hooyo waxaan go'aansaday inaad guriga iga guurtaba ilamaba gelaysidba ayay ku tiri ayuu ku yidhi ka sheeke hooyo ilama gelaysidee waxaan go'aansaday inaad guriga iga guurtid waa tii dhashay wuxuu saa ku leeyahay naagu shalay guursaday uuna furi karo uu darteed ugu leeyahay markaa hooyadu
وحويا نمبر وان وحك استها هاتي صاحب يال وحاوغو مهيمسن نلاشا وهو يدا وحويا انا هبلير لسكاد عدعن وحويا انا نمير لسكاد عدعن وحويا انا داد كلو وجه اللغة رادي نيني هو يدي ابا وجه هاللغة راد سدو وقتي قاد سين السيد قف كلا يان حريس تادم وجهن السيد قف كلا تسكاد عدعن السيد والد كابا كاقب باهان ناد ام وجه سيد وزسكاد عدعن ما فانتين مركا انا ذا ريال ان رقو ان حالا راه داي والد كان لون حرست الدمرة وسيدا كله هبلها يرير ما حن شيء جاي مكا اسلوا على نه انت حالا راه داي بوري جوجي ورا يا قرمونا اسكجا اي حالا راه داي رباني ناي حرقوا دان ما يكمل صدانا ويلي يرسكر دسول راه عمرت بوري جا جاجي شو هذا كدو عيسو كلها كوجو تلاقي لنا اسكجا اي من محاوت اسلوا على بق هج تاسابو وجو درم بارت من فانتين مركز صاحب بيال أصحابي أنا وحن ما أنت أوصف الاستهال كان إن المحالة راه داي إن المحالة راه داي هو يدا يا والد كا يا أبا هلفت جيسا أبا يال بدن ويسك تبع على سن بشرة أبا يال بدن وما أنت دالي وبو باهن إن ماذا يروح دنيار تا شباب كحو جو جين يكون استانو باهن أيات شرة إن المحالة راه داي إن مركا أصحابي إن وحن وباهن هاي إن هذا محل رهداي سوتشي ستان ودفام ليجينا كدو عاي ستان وهوي ديني أبيهم بكدو عاي ستان أصحاب الشركة يدور دافتنا وأرك أيام كنا هلا صوب استكوا الشركة يدور دافتنا واحد كلاس عنده أنا مركا كبحه أي كلاس عنده أنا أنت كلا إن مركا أول على يال إن الله مستعان إن واحد كورنا إن ما ذهب هبلا يرعدان كاي قنا markii qurbaad tigaan ablii Soomaalida koorda cadaanka isku macaaneynayo hablihi noo soo noqda in hablaha raga dhagaxda ku ordayo ragii noo soo noqda waalidkiinana ilaashada ma faantin inta maxaa ka muhiimsan marka saaxiibayaal in maxaa la raaday sidoo kale imka waxa jira in hadana imka waxaan arkay sidoo kale in dad ba jira moogta dhalinyarta imka dhibta ugu weyn haysta waxay tahay ninkii naagtii markay maxaa la raadayaani ee barnaamij kala bilowba ku leedihiin macaan barnaamij waxa diidaysan mowduuca hooyada inaa laga hadlo saaxib saaxib bayal haade aan ma taa muhiimada ugu weyn oo safarista xagga waxa weeyaan inaan hooyada iyo aabaha xaqay leeyihiin iyo dhibaatada lagu hayo inaa laga ilaaliyo dalkii markay joogaan dee gacan baabay kuula tagaan bay nimadiina shaabu ku qaadanay balka war meel aanan gacan kaaga ciili bixinin hadal hadda la hadashina la oranay wii abuse garanay war abuse iyo xan anagu ma fahmayne anagu african shalay ka nimiyo waan la yaabanay adduunka waxa ka jira saaxib bayal caadi iska dhiga qaxoontigii dhadhaabad ka wada timaadeen iyo qaxoontigii kale maxaa la dhadaayay hol hol iyo qaxo mid kastaa qaxoonti bu keyma haar cade ala cade qaxoontiga ala cade ayaad ka timaadeen ka wadhi maxaa la dhada marka walaalayaal inamadii yaraa shalay qaxoontiga laga keenayo kuwii qaxoontiga lagu dhalayo dhexdooda kuwii maxaa la dhadaayay ayagoo caloosha lagu sidoo lagaga yimi qaxoontiga la yimiday maxaa la dhadaayay lala yimi qurbaho haysimoodin inaad halkan ku dhalateen intii ku dhalatay caloosha lagu sidowna inaad erayaal caadi iska dhigo oo haysimoodina dad kale ee soomaali baa tihiin afrikaan baa tihiin waalidkiina diinta muslim baa tihiin cadaan haysimoodinina kowdhe may faantin marka walaalayaal asxaab wal muuminiin asxaabteeda qaaliga karaamada iyo sharafta leh halkan in fadhida si ay ila sheer gareeyaan maxaa la raahdayay in mowduucan aan ka hadlayo ee fadhiya ee dhageysanaya ee qiimeena aad man ugu mahadcelina dhagahoogay furay aad baad mahadsantihiin waan idin jecelahay sidaad ii jeceshiin si ka daran maan idin jecelahay kowdhe allaahu musta'aan marka asxaabay waalidka ha la ixtiraamo yaan cadaan laysmoodin yaan diinteena haloo soo noqdo marka qurbaa la joogo waa inaad diinta lagu dhegsanaado waayo waddan gaalaa la jooga halkan muslimkii baad arkaysaa oo waalidkaagii baad arkaysaa oo maxaa la dhadaaye faamiligaag dad baa jira walaalayaal maxaa la dhadaa cidna ku haysan halkan oo qol yar boqolaal rag la gala oo ordaya midda kale in dhalinyarta waxaan aad uga xumahay dhalinyar badan maa la sheekaystay moogtahay
aan weydiiyey walaalayaal maxaad waxbarasho ma dhammaysan qaar baa ku odhanaya may waa waxay u dhammeyn waayeen waalidkoogii bay kaga yimaadeen iyo dadkoogii ba afrika kaga yimaadeen markii dadkoogii kaga yimaadeen inankii yaraa muxuu jaamacad dhammeynba gaadhi buu saaraya gaadhiyaasha waaweyn buu wadaa amba tagsi buu wadaa amba uber driver buu wadaa waayo walaalayaal wuxuu waxaa u sameynayo si uu dadkii gaajoonay ugaga yimid dalkii inuu de wuxuu diro ma fahanteen wada dadkii uu ka yimiday lacag iyo wax kastaba uu siiyo marka walaalo maxaa la idhaahday asxaabey waad ku mahadsantihiin inta waalidkooga ixtiraamisa waad ku mahadsantihiin inta maxaa la idhaahday inta inta dee u shaqaynaysa inta qiimaha waalidka garanaysa aada baad u mahadsantihiin ilaahay baana idinka jazaayd idinka abaal marin doona maalin maanta ahayn baad heli doontaan abaalkaas marka saaxiibayaal waad mahadsantihiin waan idin jecelahay maxaa la idhaahday waalidkaa la ogaadan idin leeyahay annaga sidoo kale haddan aniga laftigaygana dee waxaad igu aragtaan qaldan waad isixi kartaan diyaar baan u ahay inaad saxdaan oo waxii sheegtaan waayo dee dadkan iniyow qof jaahili ma jiro laakiinse waa la kala caqli badan yahay ma ogtahay qof jaahilnimo kusoo dhashay ma jiro waa la kala caqli badan yahay uun maxaa la dhahday caaqligana waa laysku dhaama qof walba intuu ku dhaamo qofka kale waxa muhiima inuu soo sheego uu ka hadlo ma fahanteen ya asxaab marka saaxiibayaal waan idsalaamayaa mawduuca waalidkana intaasaan ku joojiyey mawduuca labaadna waa idiin soo aranasanaya ayaa yersuga haraad bay qabtay walaa luuqadeeda intaan fahmayna waan ka raali gelinayaa dee waa luuqada ilaahay u dhaliyay sidan anigu hadlayo in ay ku adag taho hadalkaygan aan fahmayn baaba jira intaan fahmayna waan ka xumaya walaal waxaan idin samayn karo ma jiro marka walaalayaal maxaa idhahday waan joogaa insha allah soo noqonayaa waxoogaa yar kadib waakaas tahala sii diyaar garoobo mawduuca labaadan ka hadleyna waan idiin soo sheegi doonaa insha allah hadduu ilaahay idhaahdo marka waa sidaasaynu isku ognahay waan idin jecelahay khayr guul iyo gobonimaynu isku ognahay biyaa soo cabe oon soo yarana fiisayaade mawduuca labaadna markaaba ayn ku xigsiin doonaa haye guul iyo gobonimaan isku ognahay insha allah.